كلان عيارات كان او اهاميد سو دوينا اسلامار كان اي سو قبان قابسي شركة دا حلو كسمايو ايا مقالة دا بوسا سلوغو قبتي قبادة براه بلوشة دا عانك كاه اي شوشو عبدالله كلان كا او قبجو كاه مامولاه قود اي شركة دا عبدالله الشيق ايا قار كمي دا دلن يراد واح اي شيغين ان اي فرحات او تهي سو دوين تا شوشو عبدالله waxaan aad ugu faraxsanayna maan soo dhaweeyay shuushu abdalla shuushu boosas ku soo dhawow waxa markii labaad boosas timaadid dhalinyarada qurux badan aad u jeedid adey garoon ku wada imaadeen sida waqti qurux badan ay farxad ula qaataan anaguna aad bay farxadna ugu tahay maanta inaad noo soo gashid maan soo dhaweeyay ku dhignay waxa kale aad u mahadcelinayna abdalla sheekh oo soo agaasimay xafladda yarta qurux badan kulankan qiimaha leh waxaan ku soo dhaweeyaynaa walaashin shuushu abdalla munaasabadan waxa ay hirgelisay xalo kismaayo runtii ahaantiina ah shirkad aad dhalinyaradu taageeday sportska ganacsigeeda ku taageedha waxaan loo qabtay munaasabadan walaashin shuushu abdalla farxad weyn baynoo tahay inaan nagala soo qabtay gasho xafladan soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad baa maamulaha guud ee shirkadda xalwo kismaayo cabdullaah sheekh ayaa sheegay inay markasta u taagan yihiin garab istaag iyo dhiirigelinta bulshada waxaan aad iyo aad u faraxsanahay maanta in aan soo dhaweeyno walaasheen shuushu cabdalla ee magaalada boosaaso runtii ma aha markii ugu horreysay ee boosaaso timaad markii labaad aad baan u mahadsantahay insha allah imaansheeda ma kow iyo laba inuu soo noqotay haddii aan lidmo shuushu waa qof dalka ee guud ahaan qiimo kale marka qiimaha iyo sharafta dalka ee kale darteed ayaa waxa maanta waxay suurto gashay ummaddii soomaaliyeed in markasta qof kasta uu istaago insha allah waa qof xaq adduunya aakhira waxaan leenahay markasta waa qof aad u qiimo badan runtii qof la dheersan kara ma ahan baraha bulshada waa lagu wajahay laakiin qaabka ay u dhaqantay nidaamkeeda waxa uu yahay wax aan la heli karin weli waxay tahay dadka aan ku faanaysay midabkii rasmiga ahaa maanta midab rasmi lama hayo midabkaas rasmiga ayaa xataa wax kasta waa ka qiimo badan insha allah marka shuushu waxaan leenahay shuushu waa qof kulli qiimo badan waxaan leenahay shuushu dalka dalkaaga kusoo dhawow gurigaaga kusoo dhawow magaaladaada kusoo dhawow insha allah shirkadda xalo kismaayo waxay markastaba garataag sax la samaysaa bulshada qiimeeda kala duwan khaasatan sportiga iyo caafimaadka waxbarashada iyo wax noocaas oo kaleta insha allah marka shuushu tan kaliya maahane waxaan samayn doonaa insha allah kulamo kale oo kaasii tiro badan insha allah shuushu cabdalla ayaa ugu dambeyn ka mahad celisay soo dhaweynta loo sameeyey asxaabta dhammaan aad iyo aada u mahadsantihiin dhalinyarada quruxda badan oo isoo dhaweyneysa iyo xalo kismaayo oo xafladaneeto ama ciyaartaneeto noo furta waxaa waaye mahadnaq way igu yar tahay waa nii mahad celina hadaanidho waxaa wax badan aan jeclaala inaan nii mahad celiyo boosaasna markaan kow ima ahan imaanshaheeda waa markii labaad aan imaanayo gaar ahaan boosaas laakiin garowe waa tage marka aad iyo aada u mahadsantihiin dhalinyarada quruxda badan ciyaarta ay ciyaareyseen insha allah waa niga mahad celinaa dhammaantiinaba kulan ciyaareedkii soo dhaweynta kadib shuushu cabdalla ayaa munaasabad kooban oo caasho sharaf ah loogu sameeyey xarunta shirkadda xalwo kismaayo ee duleedka magaalada boosaaso qadar cabdulqaadir xuseen warbaahinta s b c boosaaso ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawlfudaydyahaaga maaliyadeed